ayadoo xilligan si weyn kula hargeysay sidoo kale deegaanada Soomaaliland uga dareemaya diyaar garowga qabsoomidda shirweynihii labaad ee xisbiga mucaaradka wadani ay waxa dhanka kalena guda hargeysa ku soo qulqulaya qurbajooga xisbiga si weyn ugu abtirsada si ay qayb uga noqdaan shirkaasi. Waxaana isla xalkan waa garoonka diyaaradaha Igaal Go-dhaweyd si diiran loogu soo dhaweeyey Axmed Cali Naahi, xogayaha xidhiirka laamaha dibadda ee xisbiga wadani. xubno ka mid ah mas-uuliyiinta xisbigaasi ayaa garoonka ku qaabilay sabraxaantaana ku soo dhaweeyey. waxaana warfidiyan ka la hadlay xildhibaan Khadar Cali Xakiim oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada iyo xubno ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga wadani. boodka caalamiga ah Igaal International Board waxay soo dhaweeyeen walaalkeena Axmed Cali Naahi oo ah xogayaha laamaha dibadda xisbiga wadani oo ah aasaasayaashii xisbiga una yimid ka soo qaybgalka shirweynaha xisbiga 15-16 qabsoomaya. axmed waa buddigayaashii xisbigan dibaddana xoog weyn oo kala shaqeeya, waana oday weyn oo xisbiga. axmed waa walaal ku qaaliya xisbiga, soo dhowow baan leenahay, gacmo furan soo dhowow wadadka saaxiib mabda aan isbedbedelina mawaadida siyaasadda xisbinimada aaminsan. waa nin wax badan xisbiga gashaday, waa nin qaangaadha. waxaan is leeyahay waa markeedii iyo maalinteedii ku habboonaa buu yimid axmed, oo waa waqtigiisii iyo waayihiisii iyo warkiisaba xisbigu ayuu ku koobay. waana dee markeedii iyo maalinteedii shirweynihiiba kaabigeenu soo saaro muddo wiig ka siman dhacaya, dadkuna waxay xisbiga gashadaan unbay kala leeyihiin. marka in axmed uu qaarad dhan ugu yimid oo qaaradda yuruba oo Soomaaliland yimid oo shirka laajiliga u yimid waxay ku tusaysaa mabaadida iyo xisbinimada inay xoogaysan tahay oo dadku xisbiyaanka inay la mid ahayn dadka kale. waxaan maanta soo dhaweynaynaa xogayaha laamaha dibadda ee xisbiga wadani axmed cali naahi oo ah xisbiyahan weyn oo xisbigan wadani miisaan weyn ku leh. axmed hore iyo maantaba wuxuu uga shaqaynayay siduu xisbigu u gaadho laamaha dibadda. maantana xisbiga wadani ah waa xisbiga keliya labada xisbi ee kale markaad barbar dhigtid xisbiga ugu awoodda weyn leh laamaha dibadda. dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha soo dhaweynta abtigay axmed cali naahi oo aynu ku soo dhaweynayno Igaal International Airport, caasimadda Hargeysa, jamhuuriyadda barakeysan ee Soomaaliland. hadal intii la odhan lahaa ama dee tusaalayaashii laga bixin lahaa waxaa sheegay mas-uuliyiinta iga horreeyey, keliya wuxuun baan dul istaagayaa. waxaan leeyahay abtiya ku soo dhowow dalkaagii. maanta waxaynu halkan u nifreen soo dhaweynaa axmed cali naahi oo ka mid ahaa aasaasayaasha xisbiga wadani aan xiriiriyaha laamaha yurub. marka aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa caasimada jamhuuriyadda Soomaaliland iyo Igaal International Airport iyadoo shirweynaha xisbiga waqtigiisii dhow yahay muddo gaaban ka hadhay. marka axmed muddo dheer aanaan anagu kutaysa aqoon ayaan waxqabadkiisa iyo xiriirkiisa hayay. waxaynu ku soo dhaweynaynaa garoonka caalamiga ee Hargeysa International Airport xoogayaha qaaradda Yurub ee xisbiga wadani oo ah mujaahid aasaasayaasha xisbiga ka mid ah axmed cali naahi. axmed, ku soo dhawow dalkaagii iyo dadkaagii iyo waddankaagii. waxaan si aad iyo aad u soo dhaweynayaa axmed cali naahi anigoo ah xildhibaankiisii, xildhibaankii golaha baarlamaanka, isla markaa xildhibaanadii kale ka wakiila. axmed, mudane axmed, ku soo dhawow dalkaaga iyo dadkaaga. ninka weyne markuu soo dego wuxuu yidhaha maxaa wara, haddaan ku warannay dalku waa nabad nabadgelyo weeye. barwaaqaynu ku jirnaa alxamdulilaah, gobolkii haddaan kaaga warrano gobolkiina waa nabadgelyo. aad iyo aad baa nabadgelyadiisu u wanaagsan tahay. xoogaa hadallo ka soo baxaya xagga ceeryaan area meelahaas baa jira. halkaana waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala inay nabadgelyo ku dhammaato biidnillaahi alkariim. intaasunba hadalhaynteedu maalmahan taagan tahay. dadka deegaankana waxaan ugu baaqayaa waxaad tihiin dad walaala ah, waxaad tihiin dad ehela. dagaal gobolka Sanaag wuu aafeeyey, wuu naafeeyey, dhaqaalaheennibuu hoos u dhigay, bulshadii waxbarashadeennibuu baabi'iyey. colaado iyo uma taakayno taas. sidaa awgeed wax kastoo nabadgelyada ku kacayso dadka bulshada waxaan leeyahay cid alla cidaad ka dhigaysan kartaan danihiina ma jirto. idinkaa isku dana oday jaamac oo waxaa odaygii biladda nabadda qaatay waxaan leeyahay halkii nabadda ka sii wad. axmedow, inta halkaa gobolkeenna laga soo sheegaymo ayna sida kale nabadgelyo weeye. ku soo dhawow dalka,
intaad joogto biidna ilaa ilkin waa la is wareysanayaa xagga horumarkan iska wareysanaynaa xagga gobolka xagga guud ahaan qarankan iska wareysanaynaa ku soo dhowow dalka aad iyo aad baan kuu soo dhowaynayaa axmed cali naahi oo la hadlay dhankiisa warfidiyanka ayaa yidhi aad iyo aad baan in salaamayaa aad iyo aad dhibaantiinta halka timid xildhibaan hadda iyo xogayaashoo dhan iyo taageerayaasha xisbiga wadani aad baan in salaamayaa raalligelin diyaaradda dubay nooga dhacday waqtigeedu waxaa 9:12 ahayd duruuf ah xaggii tobeen la isku dib u dhacnay taana raalli intii dhila joogtay saaka timid intii noqotayba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin mar labaad mar saddexaad waan salaamayaa alxamdulillah cala salaama inta haddaan dhaafo salaanta waxaan leeyahay maanta safarkayga wuxuu duran yahay inaan shirka ka soo qayb galo anigoo ka soo kacay magaalada London haddaan hayay xogeyihii laamaha dibadda salaam baanu sidaa xisbigeena wadani iyo marti sharafta imanaysa insha allah shirka salaan qaali ah oo laamaha dibaddan ka sido iyagoo ah laamaha dibadda udubdhexaadka xisbiga wadani hadduu yahay waa dad udubdhexaadka xisbiga wadani taageeradoodu maaliye nafba hadday noqotoba way la taageen horeyo imikaba la taagan yihiin shirkaanu ilaah waxaan ugu duceynayaa shirka khayr qab ilaah naga dhigo mid mirihiisa somalilan oo dhan miriheeda ay aad iyo aad uga faa'iidaystaan arrintu way noo dhowdahay insha allah tawfiiqan doonaynaa insha allah nabadeena inaan ilaashanan doonaynaa waan is wareysan doonaa insha allahu tacaala soo dhoweyn maa waqti dambena weeyaan waan in salaamaya dhammaantiin intana daawanaysa intii noo timib saakaba iyo intii noqotay iyo intii ila joogtaba aad iyo aad madxasaarantihiin waad karaamayaysantihiin ilaahay in sharafo ilaahay in karaameeyo faysal maxamed aadan faysal fifa tv ga somali cable hargeysa